مال لو كلا بيراهي مجرتو مرهدي سراكيشي يقدومياشي وحاق عن تكوهي يقول لك كوهري أي فرليان شدي قدومي مومن قدومي حسن بر قدومي نور دائرة يقدومي شكلا شركة هاني وحوها شرق وليس كي سلا كسوا غيب قلين دمان maamulka gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan wax ka maqan oo aan cid ka joogin waxa ka jira degmada Buulbarde iyagana ma soo gaar karin iyo buuq aqbale degmooyinka qaar ayaa meeshii joogan ka soo dhaqaaqay sida gudoomiyaha degmada Maxaseed gudoomiye Muumin waa maasan yahay iyo dhamaan intii soo ajiibtay u yiriideen waxa laga hadlay waxa ahaayeen مرحلة maanta lagu jiro oo dalku ku jiro ee maamulka Hirshabeelle lagu jiro gobolka Hiiraan ku jiro ee amni darada ah waxa laga hadlayay waxa ahaayeen sidii la dagaalankii qawaarishta ee hore gobolkan iyo dalkan iyo deegaankan looga waday sidii loo si dardar gelin lahaa maadaama gaab uu jiray madam gaab u jiray ee aan ka iimaanin dhanka shacabka ee ah ee ka yimid dhanka hoggaaminta ee ciidamada ee dawladda ee madaxda dalka ama madaxda maaragtay ee arinta gacanta ku haysa laakiin shacabkii markaan iswarsanay gudoomiyashii hawshaas ka waday deegaanadaas sida Muqokori Jalalaqsi Maxaas Badweyne iyo inta kale oo aan telefoonka u weydiinay sida gudoomiyaha degmada Buulbarde in culays ka jira bulshadii is abaabushay markii hore inaanu jirayno cadeyn haddaba waxaas la qaadanay doorka maamulka aanu leeyahay inuu ka qaato sidii uu sii wadi lahaa la dagaalanka qawaarishta ee Al-Shabaab waxa la isla qaatay in aniga ka Cabdullaahi ahaan ama ka gudoomiye ahaan aan buuxiyo doorkii hoggaamineed ee heer gobol sidii qawaarishtaas dalka inta harta looga sii saari lahaa waxaan si khaas ah rabaa inaan u dul istaago waqtiga inta badan aan geliyo amniga aan geliyo dhulka hadeertaan horta ah waqtiga aan geliyo waxa ka soo haray inaan fikir iyo farsamo aan iskugu geeyo sida inta ka hartay Hiiraan looga horay lahaa haddii aan lahayd dhanka bariga waxa ku haray iyo haddii aan lahayd dhanka qoraxsinka waxa ku haray dhanka galbeed waxaan rabaa in dadka aan nasiibka u yeeshay inaan ku hoggaamiyo marxaladdan adag ee ay kula jiraan la dagaalka argagixisada haddii maadaama ayagu diyaar yihiin aniguna aan wejigii labaad ee dagaalkaas aan iclaamiyo wejigii labaad ee dagaalkaas looga gabagabeyn lahaa gobolka iyo nawaaxigiisa inaan iclaamiyo dadkan waa dadkii hore u ballan qaaday dadkan waa dadkii hore xabad ugu bilaabay tusay in la iska celin karo waa dadkii markii labaad go'aansaday wajigii labaad inay ku dhaqaaqaan dhanka haddii dawladdii dhexe iyo howlgalada ciidamada iyo xagga nooga batay iyadana insha Allah xiriirna waa ka sameynay in haddana la kala qayb qaatana waa naloo ballan qaaday annagana waxaan la ka rabaa inaad diyaar ahaataan awalba falsafadii istaraatiijiyadii dalkan dadkan iskaga celinayaan Al-Shabaabka iyadoo sideediya anigu waxaan ballan qaaday inaan liig garayo taasi waa sii wadista iyo iska dhicinta la dagaalanka argagixisada ama qawaarishta dalka sida uga harlay meel lagu kala beeraahi ma jirto mar haddii saraakiishii iyo gudoomiyaashii waxaa gacanta ku hayay ee dhulka ku xoray ay fadhiyaan sida gudoomiye Muumin gudoomiye Xasan Barre gudoomiye Nuur Dheere iyo gudoomiyaasha kale aniguna insha Allahu doorkay leeyihiin inaan ku xoojiyo oo aysan tabin baahidii hoggaamiyeed aysan tagin insha Allah idin ballan qaadaya dhanka kale waxaan eedaa samfalka ka codsanaynaa in dhibaatada halkan ka jirto ee biyobaxadii iyo abaarihii iyo probleemyada hadda jira ee dadkan ka soo gaaray isqabqabsiga iyo shiddada u tabaalaysan inay hadda wax u qabtaan in hadda samfalku si degdeg ah waxay kari karaan dadkan ugu soo gaaraan
horumarin iyo development iyo mashaariic insha Allah waxa ku tagi doona laakiin waxaan leh baahi weyn halkan ka jirta reportka maanta maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka aan kala qaadanay wax la dhageysan karo ma aha insha Allah taasna waxaan rajay doona inaan soo ajiibtaan waxaan ku tala galaysaan wixii dalkan dadkaadu aad u qaban lahaydeen in si shuruud la'aan ah aad u qabtaan aad u soo degdegtaan وأنا أقول لك أن حالات باجرتا حنون سياسة ده وأنا كذا شيء بوق يسخغبسي يسبربريا وأنا كلفة ده كلي هدي شرع يقول لك توصلنا أنا أيوة ماشي واحد يقول لك ما تمادين وأنا أدري السؤال ده حنون شيء إيريان قف خيلنا هذا أركته لا بيمتهم ama wuxuu san lahayn u raadinaya ama wax ka maqan san aqoon marka waxaan leeyahay dadka walaalaha ah marxaladan anigu aan inta ku imaaday oo aan xilka kula wareegay si kastaba ha u saameeyse ay saameeyse waxaan leeyahay aan nidaamkan ilaalino waxa dadka ka wada dhaxeeyana waa la wada leeyahay qofkii tagayna si wanaagsan ha u tago qofkii yimidna shacabku si wanaagsan oo istiqbaal u soo dhaweey oo inta orgiga waa ka weyntahay waxa jira xilbana walaalaheen ah oo shaqadii ayanagu aan u dirsanay ee shalay state-kan Hirshabeelle in iyagu maraan sababteeda ugu gudbay dawladda dhexe haddii wixii loo dirsaday inta soo gabay haddii problemka meeshan ka jiray 180 iyagu mas'uuliyadooda iska leh waxaan u sheegaynaa haddii lahjad qabiil lagu hadlana lahjad qabiil aan kula hadlayna haddii mid system dawladeed lagu hadlana waxa ka tirsan yihiin baarlamaanka dawladda dhexe baarlamaanka dawladda dhexan u sheegina maanta Soomaaliya umad uu qaadan karto waxa ka socda bas aanu ana iri ana irba nin waliba inuu xadkiisa iyo xuduudiisa ku adkaagaan aad fiican nimanka xalibanada ee walaalaheena aadan walaal u nahay waa saaxiibaan nahay isku tiimaanahay laakiin hadda waxay ka shaqeynayaan waxaan shirka ku nahayna ma aha waan walaal ku noqdoona ma aha gudoomiyaha kale lahjada adag waxa leh nin waliba maanta xilliga dalka waxa lagu jiraa 4.5 aniga xildhibaankii dawladda dhexe ii jiro waa la yaqaanaa boqolkii dooratay maxamed cabdiqaadir waxba kuma lahayn boqolka dooratay cabdullaahi buraan waxba kuma lahayn aniga xildhibaanka dawladda dhexe ugu matalaa waa simbolosha lahjada adag in gudoomiyuhu qorna taasa kalifaysa waxa socda wax shirka lagu yahay waxa laga arkaa in digreta lagu kala wareego hiran state inaan ku fogaado marba saddex sano ninkii nagu hogaaminayay hal sano ka midana ma jirto mana lala soo geli kara magaalada lahaa aniga walaalkii Cali Jeeto ahaa dad baa ku dhintay dunida ku burburtay waa loo dhaawacmay intaasi waa socon weysay anigu 8 saacadood ka bacdi warqada xilka qaadiska markay dhacday walaalkay iyo walaalahay iyo xildhibaanadeeda iyo cid kasta waxa ku riyoonaysa ma ku saacidayo ma ku saacidayo aniga waxaan ku soo gaabinayaa dadweynuhu iyo shacabku inay isdejiyaan inay maamulka hadda jira la shaqeeyaan iyo hay'adaha sanfalka hay'adaha amniga in shacabku aqoodo dantooda dhanka kale waxa jira wax lala wadaagay shirkadihii diyaaradaha iyo dadkii shacabka rakaabka ahaa in garoonka beledweyne xiran yahay horta garoonka beledweyne hay-addii civil aviationka warqad ma soo qorin hal xiran ma dhihin furan yahay cid maanta authority u leh xiri kartaayna ma jirto aan annaga ahayn annaguna duruuf aan ku xirnaa ma jirto taasna shacabka waxaan u ballan qaadaynaa garoonku waa furan yahay waana caddaynaynaa inuu furan yahay shirkan jaraa'id markaan ka baxna dabadeed digniin shirkaddii ama tiimkii ka qayb qaata garoonka oo aan xirnayn inuu u dhaqmo si uu xiran yahay ayadana fiiro gaar ahaan maarta insha Allah u yeelnayna garoonku waa furan yahay waxa ceeb nagu ah waxa anaga naga dhexdeena ah in hooyo xanuunsan ama aabba xanuunsan uu u diyaarad waayo
أما أوجا سودو مال بولي لواتن كيلومتر وجرتا تاسنا أبو حاشا لله حاشا لله أكو سوق وينيا دوينا قبل كيران مال كستو أي جوغان وحنو بلانا ماشي لغا حرية قوارش تينا إن أمني إذا أنسكو قطقنا ماشي قوارش تولو كتجيرتنا سيدان أول أباب لنا إنه هوب كلا بيجي وحنو بلانا دقال وحنو بلانا إنا نسكي علينو المنكي نفتين يمالكين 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 ي